Maxaan u horumarin lahaa nafteyda? Maxaa iga hor istaagsan? Marar badan ayaan is weydiiyey su'aal halis ah. Maxaan u ogahay waxa saxda ah haddana u samayn waaye? Waxaan arkaa dad iga horumaraya. Waxaan maqlaa talooyin sax ah. Waxaan akhriyaa buugaag. Laakiin aniga weligay hal meel ayaan taaganahay. Ma caajis baan ahay? Mise awood ma lihi? Mise waxa iga hor istaagsan ayaan weli aqoonsan? Maanta ma eedeynayo qof kale. Maanta nafteyda ayaan la hadlayaa. Adigana haddii aad i maqlayso, adiguna naftaada la hadal. Waxa ugu weyn ee nafteydu ay isku beddeli lahayd waa cabsida. Cabsida aan ka qabo isbeddelka. Runtu waa tan, horumarku waa xanuun. Haddii aad horumar rabto, waxaad waayi doontaa asxaab iyo dad kuugu dhow. Waxaad ka tagi doontaa caadooyin iyo routine aad lahayd. Waxaad noqon doontaa qof dadku fahmi waayaan. Waxaan ku qanacsanahay raaxo been ah, xitaa haddii ay nafteyda disho si tartiib ah. Waxaan iraahdaa beri ayaan bilaabi doonaa. Laakiin berigu mar walba wuu cararaa. Maxaad ka baqaysaa haddii aad horumarto? In dadka aad ka hinaasaan, in aad fashilanto, in aad noqoto qof mas'uuliyad badan saaran tahay. Anigoo og wax saxda ah ayaan samayn waayaa. Tani waa midda i xanuujisa. Waxaan ogahay waxa i dhibaya, waxa i anfacaya, waxa i hor istaagaya. Laakiin ogaal kaliya waxba ma beddelo. Ogaalku ficil la'aan waa culays maskaxeed. Waxaan noqday qof hadla balse aan dhaqdhaqaaqin, fahma balse aan fulin, raba balse aan bilaabin. Runta dhabta ah, naftaadu talo uma baahna, ficil ayay u baahan tahay. Nafta ayaan been u sheegaa. Waxaan is iraahdaa xaaladdu waa adag tahay, waqti ma hayo, markaan helo lacag ayaan bilaabi. Laakiin marar qaar kuwaasi waa cudurdaar qurux badan. Mar walbana waa waxyaalaha naga hor istaagsan waa cudurdaarada nafteenu ay noo sameynayso. Horumarka sidiisa bannaan waa ku adkaysasho, waa u dulqaadasho, waa hal tillaabo. Kaliya joogteyn ayuu u baahan yahay. Balse waxaa jiraan waxyaalo badan aan rabno inaan beddelno. Anagoonan sameynin hal qodob inaan u qaadano, hal shay kaliya inaan mar qaadano ka adkaano. Balse waxaan dejinaa qorshayaal badan oo mid walba u baahan yahay juhdi gooni ah. Markii isku wada furmaan qorshayaashaas ayaa waxay keensan kartaa inaan ku fashilano halkaas. Waana midka fashilka i dhigayo mar walba. Dadka xaalad adag ayaa horumar sameeyay. Dadka waqti yar ayaa riyo dhistay. Marka su'aashu ma ahan maxaad haysataa? Su'aashu waa maxaad samayn kartaa? Anigoo is barbar dhigaya dad kale. Markaan furo social media waxaan arkaa dad guulo gaaray. Waxaan arkaa dad nolol qurux badan dhistay. Kadibna nafteyda ayaan yaraystaa. Laakiin hal shay ayaan ilaaway. Waxaan is barbar dhigayaa bilowgayga iyo dhammaadkooda. Aniga meesha ka bilaabayo iyo ayaga meesha ugu dambeyso guusha ay ka gaareen ayaan is barbar dhigayaa. Taasina waa is barbardhig aad u qaldan. Maxaa yeelay qof walba guul gaaray wuxuu soo maray dhibaato iyo jab ka culus midkaaga. Qof walbana dhibaatadaasi waa uu soo arkay. Guushu iyo quruxdaas waxaa ka horeeya dagaal iyo halgan una baahan in nafteydu ay gasho si aan horumar u gaaro. Si aad adigana horumar u gaartid, naftaada la hadal. Waa midda naga dhigaysa inaan dib u dhacno mar walba. Nafteenu ma jeclo inay xirfad cusub barato. Nafteenu ma jeclo inay tilaabo fiican qaado. Nafteenu ma jeclo inay gym-ka intay tagto ay jirkeeda dhisto. Aniga waxaan xasuustaa 2 jeer oo aan gym-ka tagay oo aan iska diiwaan geliyay. Markii koowaad waa 2 sano ka hor ka soo wareegatay. Gym-kii aad tagay qarashaan is geliyay. Dharkii iyo kabihii
buraashadii biyaha soo gatay, jiimkii aan isku diyaariyey, waa baxay, lacag aan bixiyey, jiimkii aan tagay oo lacag aan geliyey. Haddaan ku dhaho ka waran 2 maalin kadib jiimkii waa iska dhaafay. Nafteeda ayaan weydiiyey su-aashaas, maxaad jiimka iskaga dhaaftay? Balse cudurdaaro aanan innaba caadi ahayn ayay nafteeda ii soo bandhigtay. Waxay noqotay inaan kala doorto 2 arrimood: inaan nafteeda la dagaalamo iyo in aan ka sabro lacagtaas oo aan nafteeda u ogolaado waxa ay rabto. Balse nafteeda ayaa iga guuleysatay oo jiimkii saas aan uga xiray. dhowr sano kadib haddana dib aan isku niidisay. Waxaan isku dayay inaan mar kale jiimka aan tago, jirkeyga aan caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Balse mar kale kharash ayaan galay. Waan isku diyaariyey lacag midii hore jiimka ka badan mid ahaan galay si aan nafteeda u xakameeyo marka kan. Balse mar kale ayaan ku guuldareystay oo 5 maalin kaliya ayaan jiimkaas dhigtay. Nafteeda mar walba markay tilaab qaado dagaal adag ayay igu soo qaadaysaa. Waana mid mar walba naga dhigaysa inaan dib u dhacayno. Waa inaan markaan dagaalka aan iska caabina. Waa inaan nafteena dagaalka inuu soo qaado mid lamida aan kaga hortagnaa. Nafteena markii dagaal aad ku qaadid ayada ayaa dib kaaga goranaysa. Laakiin haddii dagaal inta kugu soo qaado aad adiga dib u goratid, mar walbana sidaas ayay kugu soo qaadaysa dagaalo aan xad lahayn. Waana mida iga dhigtay maanta halka aan taaganahay. Qarash iga baxay maanta jiimkana, jirkeygana maanan dhisin, caafimaadkiisa maanan shaqaynin. Wax badan oo aan isku dayayna sidaas oo kale ayay igu noqdeen. Mar waxaan isku dayay inaan xirfad cusub barto, xirfadaan hore u aqaanay inaan horumariyo, mid cusubna aan barto. Balse koorsaan iibsaday, lacagaa ka bixiyey, waa isku diyaariyey, laptopkaygaan ku shubtay. Markii aan rabay inaan xirfadaas joogteeyo aan guul ka gaaro, nafteedu waxay soo ciriirisay qaabka aan wax u baran lahaa. Maxaa yeelay waxyaalaha ugu badan oo naga hor istaagaya waxaa ka mid ah inaan muuqaal joogto aan daawano, aan ku adkaysan ku sabarno muuqaalada gaagaaban oo aan wax faa'iido ah lahayn, oo TikTok aan ka daawano, shortska YouTube-ka aan ka daawano, reelska oo Facebook aan ka daawano. Waxyaalahaas ayaa mar walba maskax ku yeelanay saameyn ah maskaxdeena. Waana mida naga dhigayso inaan waxba qaban karin, nafteena aanan horumarin karin, u adkaysan karin wax reality ah. Koorsadii meeshaas uga tagay, lacagaa iga baxday, koorsadii sidaas igaga tagtay. Mar walba ma shalaynayno, laakiinse mar walba waqtiga aan joogno waa inaan ku sabarnaa. Guushu waa sabar, ku adkaysasho. Mararka qaar waxaan rabnaa horumar, nabad qalbi ah iyo barako, balse waxaan ka fognahay xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala aan la leenahay. Salaadaheena ayaa dayacan, waqtiga salaada loogu talagalay aanan ku tukanin, khushuuceeda aanan ilaalin karin, jamaca inaan masaajidka ku xaadirna aanan mar walba awoodi karin. Taasina waxay naga dhigaysaa in nafteena ay dib u sii dhacayso haddaynu Ilaahay aanan si fiican ugu xirmin oo aanan xiriirka Rabbigeen aanan hagaajinin. Nafteena horumar lagama yaabo in ay gaarto. Horumarka dhabta ah ma ahan lacag kaliya, magac kaliya ama guul muuqata. Horumarka dhabka ah waa qalbi deganaan, naf ujeedo leh, nolol macno ku dhisan. Maanta waxaan weynay nolol macno ku dhisan. Nolosheena dhadhankeeda ma dareemi karno. Anagoo dhalinyaro ah ayaan maanta waxaan leenahay noloshu way adag tahay. Waana xilligii nalaga rabay inaan nolosheena macno u yeelno oo waqtigeena aan ka faa'iidaysano si maalinkan gabowno oo da' noqono aan nolosheena ugu raaxaysano.
xilligaas inaynu cibaadada sii badsan mooyaane inaana waqti kale aanan gelinin adduunyo. Maanta waa inaan ka faa'iidaysanaa, aan u diyaar garowna maalinkaan gabowno inaan isku filnaano, inaynu nolosheena dadka ay ku qanacsan yihiin nagu hareeraysan. Maalinkaad gabowdeed haddii wax aadan haysanin oo aadan maalinkaad yareed dhalinyarada ahayd aadan wax badan soo qabsanin oo aadan save fiican aadan soo dhiganin, maalinkaasi aad gabowdeed waxaa laga yaabaa inay familkaaga ay ku dhibsadaan. Marka waa inaanu midaas ka hortagnaa, noloshaydana aan wax badan ka bedelaa. Haddii aad horumar leedahay, taasi micnaheedu ma ahan inaad fashilantay. Micnaheedu waa waxaad weli baranaysaa, waxaad weli isfahmaysaa, weli jidkaad ku jirtaa. Laakiin hal shay ha iska indha tirin. Isbeddel ma yimaado ilaa aad go'aan qaadato. Ma beri, ma toddobaadka dambe, mise maanta. Xitaa hal tallaabo yar, xitaa hal go'aan, naftaadu way kuu qalantaa markaas. Tillaabada kuwaad qaad, naftaadu way kula soconaysaa. Midaas ayaan dib ka bartay, waana qodobka aadka igu muhiimsan inaan mar walba sii joogteeyo. Joogteynta ayaa ah midda guusha dhabta ah keento. Sidoo kale waxyaalaha tirada badan oo shay walba aan isku dayayno inaynu qabsano waa inaan soo koobnaa, sida ay u kala muhiimsan yihiinna aan u kala hormarinaa. Hadba qodobka ugu muhiimsan aan marka koowaad xaqiijino. Buug waxaa jira oo la yiraahdo The One Thing, hal shay. Inaad hal shay qabatid oo aad guul dhab ah ka gaartid. Tusaale, maanta waxaan rabaa inaan barto xirfad sida coding loo sameeyo, sida website loo dhiso. Waa inaan xirfadaas si fiican aan u bartaa oon sugaa ilaa aan guul ka gaaro. Inaan xirfadaas xirfado kale aanan ku dhex qasin. Markaan xirfadaas hubiyo inaan meel fiican geeyey, xirfadaha kale la xiriiro oo u baahan xirfadaas inay la socoto, inaan haddana mar kale aan si ayadana barto. Mar walbo aad si tartiib ah aad hal shay u qabatid waad ka adkaanaysaa. Waana midda aan dib ka fahmay, in hal shay keliya aad mar walba aad awoodid inaad qabatid. Halkaas shay guul ka xaqiiji. Kadib shay cusub bilaab, xirfad cusub bilaabo, wax qaab cusub naftaada wax kale u bar. Maanta 2026 la joogo iyo berigan 2014 iyo maanta isku mid maahan. Maalinkaas waxaa laga yaabaa inuu internetka sidaan uu ka yaraa xawaare yaraay. Waxaa laga yaabaa fiidiyood gaagaaban xilligaas maysan jirin. Laakiin balse maanta fiidiyooda yaryar maskaxdeena saameyn aad u culus ayay ku reebeen. Maskaxdeen mar walba waxay isticmaashaa dopamine ziyaada ah mar walba ay hal shay mar walba ku celceliso. Muuqaalada gaagaaban mar walba maskaxdeena ay daawato, dopamine ayaa la soo deeyaa, dopamine kala la sii daayaa. Heer mar walba aan maskaxdeen haddii wax kale aan isku dayin inaan qabano, ama fiidiyo 1 saac soconay aan daawano ama 2 saac fiidiyo soconay aan daawano, marnaba ma awoodeen inaan dhamaysano. Waana hal sabab kaliya. Maxaa yeelay maskaxda waxay la qabsatay fiidiyoodaas gaagaaban oo 1 daqiiqo ka yar kaliya inay daawato. Markaas dopamine badan loo soo deeyaa. Laakiin markaad fiidiyo rasmi ah, muuqaal sax aad daawanaysid oo wax kugu soo kordhinaya, maskaxdaada waxay soo deynaysaa caajis iyo boring. Laakiin haddaad ku celcelisid, ku adkaysatid, maskaxda dib ay ula qabsanaysaa. Waa shayga kaliya ugu fudud oo la bedeli karo waa maskaxda. Maxaa yeelay hadba meesha aad geedid oo ku celcelisid ku tababartid ayaa dib ula qabsanaysaa. Qodobkaasna dib ayaan ka fahmay noloshayda.
waa inaan markaan xaqiijiyaa nolosheyda sidaan u bedeli lahaa. Adigana sidoo kale nafsadaada waad bedeli kartaa. Adduunkan ma jiro qof intuu ku yimaado ku gacan qabanayo kuna gaarsiinayo guusha aad rabtid. Ha sugin weligaa midaas. Adiga kaliya ayaa dhaqaaqi kara. Adiga kaliya ayaa wax qabsan kara. Waana midda igu kalifaysa inaan nafteeda ka fikiro, dibna aan u hagaajiyo waxyaalihii aan soo qalday, cashiro aan ka barto, dibna aan u hagaajisto nolosheeda cusub. Waana qodobkan ugu muhiimsan inaan nafsadeena horumarino, dhaqaalaheena horumarino, qaabka aan nolosheena u arkeyno inaan horumarino. Waxaa laga yaabaa markaad horumar damacdid in asxaabtaada qaarkood ay rabaan inaad waqti la soo qaadatid, game aad la ciyaartid, oo waqtiga aad halkaas kusoo lumisaan inay rabaan. Waxaa lagaa rabaa inaad baratid maya, no. Taas ayaana naga dhigayso go'aankeena inuu sax yahay. Markaad dhahdid maya, maanta qorshe ayaan leeyahay, maanta waxaan rabaa xirfadaan baranayaa, kama gaari inaan waqti soo lumiyo, waxaan rabaa inaan waqtigayga ka faa'iidaysto. Fadlan raali noqo. Inaynu barano oo nafteena barno waa qasab. Qodobkaasi muhiim noo yahay, anigu aad u muhiim ugu yahay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa muhiim inuu ku noqdo. Waxaan kula wadaagay fiidiyogan waa caqabad nolosheyda aan ku arkay. Waxaan aaminsanahay qof walbo dhalinyaro ah maanta inuu isweydiinayo maxaa nafteeda u horumarin lahaa, maxaa nafteeda guul ay u gaarsiin lahayd, maxaa nafteeda ay xirfad cusub u baran lahayd, maxay nafteedu aysan u rabin in isbedel rasmi aan sameeyo, maxay nafteedu ay u diidan tahay in halka aan taagana maanta aan ka gudbo. Waxaan rabnaa marka inaan nafteenu ay ka gudubto waxyaalaha maanta ku hareeraysan, bii'ada aan ku xirannahay inaan ka xorowno. Weligeenu shaqaale miyaan u ahaanaynaa qof? Shirkad miyaan weligeen u shaqaynaynaa kaliya? Waa inaan nafteena aan wax u qabanaa. Aan iskaashano dhalinyaro, asxaabtaada intaad iskaashataan, isku fikir noqotaan, guul waa wada gaari kartaan. Taasaana muhiim ah nolosha. Muhiimadda nolosheenu waxay tahay inaynu qabsano horumar. 3 qodob aan kusoo gabagabayno oo nolosheena muhiim u ah. 1. inaan horta Allah subxaanahu wa ta'ala xiriirkiisa aan wanaajino, salaadaha aan iska wanaajino, quraan akhriskeena inuu siyaadino, xuska rabbigeen aan xoojino, ku dayashada nabigeena sallallahu alayhi wasallam aan xoojino, saligiisa aan in badan ku celcelino. Waa qodobka ugu horeeya oo number 1. Qodobka labaad, waqtigan aan joogno waa waqtiga xirfadaha. Had xirfadda aad leedahay mar walba waa mid qiimaha kor u qaadayso. Maanta waa laga tagay xirfadaha oo yar. Maanta xirfadaha ugu waxtarka leh waa xirfadaha digitalka ah. Waana midda maanta lagu kala hormaray oo dunidu ay ku kala tagtay. Jaamacad maanta hadaad dhigatid waxaa laga yaabaa inay ku barayso kaliya versionski laga soo tagay, kuma barayso waqtigan wax lagu shaqaysto. Jaamacadaha Muqdisho ku yaalo waa isku wada mid. Anigu jaamacadan soo dhameeyay, balse wixii aan ka soo bartay marnaba kuma aanan shaqaynin. Xirfad kale aan bartay ayaan maanta ku shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan xirfado cusub aan sii barto si aan qiyamka aan leeyahay kor u sii qaado. Waana qodobkan ugu muhiimsan dhalinyaro maadaama aan nahay inaan xirfad cusub aan barano. Qodobka 3 wuxuu noo yahay in wax walbo aan joogteen u sameyno. Waa qodobka kaliya ayna dila mar walbo joogteen la'aanta. Waa inaad sheygan cusub
aan maanta rabno inaan horumar ka gaarno waa inaan joogteynaa. Sabar, dulqaad, ku adkaysasho, caqabadaha ka hor imaanayo inaad ku sabartid si aad uga gudubtid. Qodobka joogteynta ah haddaan dhalinyaro nahnay, nafsadeeda aan ka bilaabo, way naga maqan tahay. Waana sheyga intaas dhan oo noloshaada aad rabtid, waa sheyga guul gaarsiin kara. Shay walboo la joogteeyo oo la biiriyo ugu dambeyn wuxuu noqdaa wax weyn. Meel ayuu kasoo bixi karaa, si wanaagsan uu noqon karaa markaas. Waxaasna waxaa keenay joogteynta. Qodobkaas aad uu noogu muhiimsan yahay. Haddaan dhalinyaro nahay, nafteeda ayaan ka bilaabaya mar walbo. Su-aashaas qalbigeyga sidaan isku weydiinayay oon uga fikirayay ayaan waxaan jeclaystay inaan muuqaal ka sameeyo, si aan nafteeda u dhiirigeliyo, si aan nafteeda u bedelo. Aan had kadibna joogteynta, xirfad cusub inaan barto, xiriirka Rabbigeena aan wanaajino. Qodob intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Halkan waa Miiraas Podcast. Haddaad wax ka faa'iiday, haddaad rabtid inaad naftaada wax ka beddeshid, nagu soo biir. Muuqaalka hadduu ku cajibiyey, noo la garay mahadsanid. Muuqaalkan muuqaalka xiga aan isku arki doonnaa.